Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa gaari ambalaas kala wareegay guddi hoosaadka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Gaarigan ambalaaska oo ay soo iibiyeen guddi hoosaadka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa baahida ambalaas ee gobolka Togdheer, waxaana madashi lagu wareejinayay gaariga ambalaaska ka hadlay Dr. Muuse Baxeer oo ka mid ah guddi hoosaadka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaanu maanta halkan u nimi anigoo ku hadlaya magaca guddiga hoosaadka ay magacaabeen bara saabka iyo maayarka oo ka shaqaynaya aafadan adduunka saamaysay ee coronavirus, inaanu ku wareejino gaari ambalaas ah oo aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo baahiyaha gobolka iyo soo qaaditaanka beeshanka si uu u gaadhsiiyo hospitaalka iyo meelaha karantiilka. In yar haddaan ka sheego, guddiga wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood oo isugu jira culamo, ganacsato, dhakhaatiir iyo bulshada rayidka. 16 xubnood, 3 xubnood waa marwooyin hablo sharaf leh oo hablaha gobolka ka shaqeynayay, inta kalena waa rag. Waxaanu hawsha ka bilownay, markaan hawsha bilownay ugu horreysay inaan u yeedhno isiduwaha iyo agaasimaha gobolka, oo isiduwaha iyo agaasimaha labadaba aanu wareysano baahiyaha ugu muhiimsan. Markay noo sheegeen baahiyaha, ayaanu waxaanu iibinay oo jeebkayaga iyo lacag aan anaga iska ururinay ku iibinay gaariga ambalaaska ah oo hoos xagga yaalla oo diyaar ah isagoo dhammaystiran oksijiinkiisii iyo qalabkiisiiba. Kadib waxaa guddiga xubno ka mid ah oo 6 xubnood ah ay qabteen Hargeysa, waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka, guddiga heer qaran ee qaran ururinta, wasiiro xubno wasiira, dhammaan xubnihii nagu soo dhaweeyay Hargeysa. Aad iyo aad baan u amaanaya, aadna waan ugu mahadnaqaya. Waxaa kale oo aanu la kulannay oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo aad iyo aad aan ugu ducaynaya una amaanaya Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo si wanaagsan oo sharaf iyo milgala noo soo dhaweeyey. Maxamed Siciid wuxuu inoo ballan qaaday markaan u sheegnay baahiyihii gobolka inuu gaari ambalaasa oo cusub oo baraniyu ah oo wakaaladda ka soo baxaya uu nooga dalbay markiiba, oo waynu sugaynay intuu imanayo oo qura. Waxaa kale uu na soo siiyey lacag $30,000 oo nagu talagalnay baahiyaha asaasiga ah. Kambaniyo waaweyn oo gobolka ka shaqeeya iyaguna waa la hadalnay, waa ku maqan yihiin. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaya inaga dulqaado aafooyinkan iyo dhibaatadan jira. Ilaahay waxaan ka baryaya dadkan muslimiinta inuu ka badbaadiyo. Iminkana waxaan ku wareejinayaa maftaaxii gaariga. Maayirka degmada Burco iyo bara saabka gobolka Togdheer ayaa bulshada ku nool magaalada Burco ugu baaqay inay ka taxadaraan xanuunkan halista badan ee COVID-19, iyagoona u soo jeediyay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo guddi hoosaadka ah. Waanu halkan xafiiskan gobolka ku sameynay, waxaan isleeyahay shaqooyinkii aan u loo sameeyey loogu talagalay wax ka mid ah way ka soo baxay, waana ku mahadsan. Maantaba hawshii ugu horreysay haddii ambalaaskii oo loogu baahi badnaa halkan uu taagan yahay, waxoogaa kharasha oo lagu hawlgalaana ay jiraan. Dowladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugana iyaga, waxaan leen usoo jeedinayn dadweynaha reer Burco, warba halkani waa dilaa. Sida aynu u wadnana iyo aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Intaan askari iyo cid ku tuqantuqaysa aanay markaa aanay ku imanin, qof waliba naftiisa ilaaliya. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gudidu. Guddi hoosaadka xanuunkan la yidhaaha COVID-19 ee guddida heer gobol ee gobolka Togdheer dhowaan laga dhawaaqay halkan laga sameeyey, oo runtii howlgal wanaagsan sameysay. Howlgalkoodii wanaagsanaa ee ugu horreeyey ay bilaabeen oo ay maanta ku wareejinayaan gaari ambulansa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaanu halkan ka gudoomaynaa. Waxaad ogtihiin ayaamahan in arrintu sidii hore ay iska bedeshay, oo waxa weeyaan kiisaska lasoo sheegaya ay sidii hore iska bedeleen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan dhammaan dib u dirdirgelinno wacyigelintii, wax isu sheegmadii, taladii ururkii iyo isu imaanshiyihii dadku ay isugu imanayeen goobaha fagaaraha ama goobaha faraha badan. Sidii hore waa laga sii yareynayaa iyo si ka badanba, maadaama uu xanuunkii sidii hore uu ka soo badanayo. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.